waxa weeyaan anigu waxaan taxliilinayaa maanta doorashada soo socota ee arbacada dhici doonta iyo sida ay u dhacayso iyo iyo sida ay u dhici doonto iyo waxaan kale oon taxliilinayaa waxa ku meersan doorashadan waxaan kale oon inaan kelmad ka idhaahda rabaa tahdiidaadka wixii yaallada aan islehay doorashadan way haysataa oo waa dhibaato muhadid ah oo doorashadan ku ku meersan haddaba ikhwani walaalayaal somaliland waxaa ka socota dagaal siyaasadeed oo saddex arrimood la gaara saddex arrimood kaga duwan dagaalada siyaasadeed ee ka jira degaanka aan degannahayombro soomaaliya somaliland waxaa ka socda siyaasad lagu tartamaya maamulka somaliland waa dagaal waxaa ku tartamaya saddex nin saddex oday saddex rag ah oo nin walba uu soo xamaan qaatay inuu somaliland madax ka noqdo oka soomaaliya koonfurta waa lagu tartamaa puntilandna waa lagu tartamaa gobollada kaleetona waa lagu tartamaa laakiin tartanka meelahaa kale ka dhaca iyo tartanka somaliland ka dhaca farqi weyn ba u dhexeeya farqiga u dhexeeyaayi waxa weeyaan somaliland tartanka ka dhacayaayi waa tartan dadka la weydiinayo iyaad u ogoshihiin inuu inaxakumo sannadada soo socota markaasi su-aashu waxa weeyaan dadka kaleto waa doorasho aanan ahayn toos lakin tani waawean waa intikaabad mubashira waa toos shacbi weynaha ayaa dadka la weydiinaa arintaasi way kaga duwan tahay arimaha geska africa amba dulka aan degannahay dadka degen ay ka saeyan arintalabaad a kaga duwan tahay somaliland dhulka aan degannahay waen oo siyasad ahaan ah waaen waa jiritaanka ay jirto xryad dadku ay ku hadli karaan ku niqaashi karaan iyaga oon inta badan cabsi aynan jirin way jirtaa marka qaarkood faragelin siyaasadeed oo wax ka sheegi doono lakiin inta badan baa laga dhaqaaqaa dadku waxa ay rabaan bay ku hadlaan meeshay rabaan bayna ka sheegaan waxaynan u sheegaan sida ayagu jecel yihiin inay u sheegaan warbaahintuna waa u imataa waalala dhegaystaa lakin markay ka kacaan meesha kama baqayaan laba arrimood kama baqayaan in laga daba yimaado oo la xido sida meelo ka mida geska africa ka jirta ama kama baqayaan in inta laga daba yimaado la qarxiyo oo la dilo oo qolo ay disho iyado oo gacmo kalen ay ku jiraan iyadana arintaasi way kaga duwan tahay geska africa arin saddexaad ba jirta oo ay kaga duwan tahay arimaha geska africa amba gobolka aan degannahay marka laga yimaado kenya iyo meelaha qaar waxa weye waxa jira weelal siyaasadeed oo dadku ay samaysteen waxaana la dhadaa weelkaa siyaasadeed xisbi baadhadaa inta badan culumadu waxay dhaahdaan siyaasaddu waxay u baahan tahay weel weel baa la dhisaa weelka la dhisana waa lagu dhex guraa afkaarta aad aaminsan tahay kadibna suuqaa la geeyaa bulshadaa lagu qanciyaa waa laga iibiyaa marka intaas waxa weeyaan waxyaalada ayy kaga duwan tahay geeska africa deegaanka aan degennahay maaratay somaliland ok su-aashu waxa weeyaan haddaan kol isla garanay siyaasaddu inay tahay dagaal aan hub wadan amba ay tahay jawharka siyaasaddu siyaasaddu naf bay leedaha naf jawharka siyaasaddu waa awood wey waa quwad awodda iyo quwaddana waa wax la dhiso weyaan marka awood iyo quwadda marka la dhisana waxa loo bedela orantdam baaloobedela marka nidaam loo bedelena waa la suug geytaswii baa la samemarketing kadib arintaas waxay keentaa inac dadka ayaa ku qanca adib markay dadka ku ancaana waxa dharata wax laydhado inaad dadku ay mustawaha aad u dhow dahay dowladnimada iyo inta aad u jirtid baad ka soo saari kartaa muashiraad bay ku siisa uaiaaa tilmaamaha a ku siisa waxa ka mida matahay mid la abalay mise mthid mid aanla abalin waxaan ognahay walaalayaal doorashadan waa laba arrimood wa doorasho isa saaran baaladhadaa mar quraate ayaaloo dareeraya in la doorto madaxweynihii islamarkaasina la soo saaro saddex xisbi oo magiciisa la ydhaahdo xisbi qaran iyada nafteeda somaliland waxay kaga duwan tahay dhuka aan deganahay taasaa ka mid a waxaa ka mid a in axzaabta la fasaxo toban kii sana mar inay dadku isnidaamiyaan is-organisation ay sameeyaan kadibna loo dareero doorasho la leeyahay waxa laga doolanayaa saddex xisbi oo quraate oo loo yaqaano saddex xisbi qaran marka iyada nafteeda waa wax u baahan diraaso khaas ah oo ay kaga duwan tahay geeska africa waa laga yaabaa inaad maqasheen soomaaliya inuu soo bandhigay madaxweyne xassan shekh in la sameeyo laba xisbi oo quraate isagoo ka dhaqaaqay fikrad aanan garan karin lakin laba xisbi in lagu soo koobo soomaaliya oo dhan ayuu arkay waatii jabuti o ale in lala dagaalamoba firada xisbinimadahadxibiaduadladala a smkadana jirin dagaalajira ara taasna way kaga duwan tahay omali adi arimahaaxau imaa miaaa adexda nin ee ku tartamaysa waxaan jeclahay inaa anigu shaksiyadooda aan taxliil saaro aniga oonan geleyn waxyaalada shakhsiga ah ee qofku uu leeyahay waxyaalada u gaarka ah aanuonan gelin laakiin waxaan isku dayi doonaa saddexdooda inaan isku dayo inaan wax ka tilmaamo horta waxaa tartamaya waa saddex nin oo dhammaantood beesha dhexe ka mid a macnaha beelo kale kuma jiraan tartankan beesha dhexe marka aan somailaa ka hadlayno wan isla fahmayna belaha kalena waan la fahmaya mara besan waa besha dhexe ya dhadaa ya mehan adnimba ay ka tirsan yihiin ain waxy ku kala duwn yihiin wax saksiya oo gaara y duwnyihiin uabixi marka aa anigu diras ku sameyey uabixi wuxu leeyahay lix arimood o isaga u gaara ua academiyan hagga samaynta cilmiga wuxu wuxuu yahay waa nin ciidana marka ciidan buu yahay ciidamada badduu ahaa belod buu gaadhay dalka ruushku ka soo baxay kadib ciidamadii soomaaliya ayuu ka mid ahaa eedagaalkii somaali galbeed amba ugadeniya galay oo maarata yuu ka mid ahaa nin wuxuna ahaa sargaal ah ka gaadhay sargaal sare marka madaxweynahan shakhsiyadiisa koowaad waxaeye waa shakhsiya caskariya arrinta labaad eeuuleeyahay waxaweye muuse bixi wa shaksiya kitaaliya waa nin dagaal macnaha wuxuu aaminsan yahay ragga in layska dhiciyo mar waakii yiri meel aan ku guuleysan karayo waxaan duca ku falaya ma jirto mar labaad waxaa hadlay ciro iro wuxuu yiri waxaan ka yar ahay toban sano muse bixi wuui bal inaad iga yar tahayoin kale waxaan ku ogaan karnaa maydaanka ke ina keeno dagaal iyo xoog iyo ferd iyo bretan hasamayno bal ninkii ron reerka hau hado ara waa nin dagaaliyahana arita labad uleyaha mi arrin saddexaad buu muse bixi uleyahay muse bixi waa nin cado badan saksi waxaweyaan argosile qofka ay iskabtaan waa inuu legdo hadduu legdi waayena waa inuu ka adkaado hadduu ka adkan waayana wa inu u xafidsanaado arrintasi wa shaksi ay ka muqato mraad iraatu wjhi samasid wejigiisa markaad ahridid nin marata caraysan oo aan qosolku ku yar yahay iyo farxaddu ay ku yar tahay w arinta afaraad eeuuleeyahay muse bixi waean waa nin aaminsan bowerku inuu yahay inaa gacanta lagu dhigo kadibna la adeegsado assulta yajibu an taba fiyadihi inuu gacanta ku hayo bowerka nin aaminsan weyaan xoog badanna aaminsan taasina waa mid uu leeyahay oo aan ka arkay wey arrinta shanaad musebixi waa qof rumaysan inaan laga tanaasuli karin somalilaadnimada lakiin mararka qaarkood waxa la ydahdaa shacbiga si loola hadluu yqaanaa waa hacbawi opularismsidamadawenaha mi ka sobaxa daka markn o trumpw nin dadkain hoos marka lowada hadlayo wayaala ka u rumaysan yahay shirkii adisama ka dhacay wuxuaminsanaa imadaxweyne ka nodo soomaaliya oo uga tanaaulo ninka la ydhado ma ormajo لكن مركو دتك هوري مدي لقاتك على يكو هاللي دتك وكوه سيا مركا وا شخصيات لبا شخص لبا عري مولا عرين خوصان اولي هاي عرين سريتان اولي هاي مركا عرين تشرادين واتاوي عرين تلي حاد مركا في رسيد ستة حليلا موسو في رسيد وحا اولي هاي وحا لنعضو الحدية والوحادية في النظرة في النظرة السياسية. وحوليا هاي وحادي. وأنا أنا قرأت حبارة. وأنا بس حدي رو حبارة. أنا أنت أؤمنه وأحكى له ادوك انو جل كراه رأي كلام فكرة كلام مئة من سنة. كن معي وإلا تكون عدوي أنا يعني إلى صعوه هذيك لسة عذبا نقرصها. مركب مركب أدوروسيد فكرة النوع عاسة شخصية النوع عاسة نمط وير ما نمط سياسية نمط كا سياسي جاء وحاله رح waa nabadka aaminsan ar ru'ya alwaaxidiya inay jirto hal aragti oo qura siyaasadduna hal aragti maaha wax walbaba siyaasadda oo miiska la keeno waxaa la aaminaa wixii aanahayn sawaabidda wayaalada aanan lama taabaanka ah in laga naqaashi karo lagana tanaasuli karo horena loo socon karo yay aaminsan yihiin dadka siyaasadda edaba gura maraadi waxla tahay ninkaa muuse biixi oo maanta madaxweyne ah toddoba sano soo ahaa doorashadii horena sideetan kun oo cod cabdiraxmaan cir kaga badiyey kadibna maanta sidaa madaxweyne ku ah toddobadaa sano uusoo xakumayana dalka wixii ka dhacay hadduu nin kale ku dhici lahaa oo madaxweyne ah laba arrimoodun bay keensan lahayd ko kacdoon shacabi oo keensada in la eriyo ambese haddii kacdoonu dhici waayo inay baarlamanku xisaabiyaan kadibna ay u sheegaan inuu iskaga taga shaqadiisa maxaa yeelay gobol dhan oo uu tirsanayo oo isagu u yaqaano sool kuwa ka soo hor jeedanaya cc khaatima u yaqaanaan ayaa ka hoos baxay ciidamaha xidan dagaal baa d dalka uu geliyey taasi oo dhan natiijadeedii xisaab olagama samayn marka taas waa mi mida labaad qofka isagu isixtiraamaya edowladaha dimuqraatka iyo caqliga badan ku shaqeeyay isagas casila tiina ma una sameyn mana dhicin mara arrintaasi waxay kutusaysaa shaksiyadda maamuleed ee uuleeyahay muse bexi arrinta labaad waxaweyaan kwanii fillah waaweyaan waxaanu imaneyna faa cali xuseen oo loo yaqaano marata dadku ay u yaqaanaan cali waraa u yaa m magaa ku sheegafaal baa ku tmaya ninkaa faisal saddex arimood baa aan ka arkaa shakhsiyadiisa horta faisal waa nin siyaasia oo somalilaadnimadu diinna u tahay muqadasna u tahay xoogna u jecel cilaaqaadkiisa iyo noloshiisana wuxu ku saleeya somaliland bu ku saleeya marka taasi w fikraddiisu waa waaix jiddan w kama hadlayna tariikhdiisadaka uga hadlaan inuu dolada somalia kasoo shaqeyey inuuna ka shaeyn waxaaswaa wax haa wy in imika waxaa seegana fikirkiisu muxuuaminsanaha aritaabad uuleeyahayfaal cali waraabe waxaweyan arin muhim jidan oo siyaasiyiinta qaarkood ay leeyihiin waxa weeyaan waa rimaal mutaxarika waa caro aan istaagin oo dhaqdhaqaaq badan waxaweyan wxaad arkaysa inuu marka qaarkood ka mucaaridsan yahay ciro marka qaarkoodna uu ka muxaafidsan yahay musabixi yani macnaha male meel uu ku sugan yahay oo loogu iman karo male aad buu u noqdaa boqolkiiba sideean bidix haddana islamarkaasina wuxu noqdaa boqolkiiba sideean midig buu noda arintaasina waa arin u gaara oo shakhsiyaddiisa laga daramin karo waxaan oran karnaa waa shakhsiya mutaxarika bishaklin sariic aad buu u dhaqdhaqaaqa arrintaas saddexaad eeuu leeyahay faisal waxa weeyaan waa nin hadalkiisu iyo iyo io iyoio iyo maarata dhawaaqiisu inta badan uu ka badan yahay caatifadu ay caqliga ka badan tahay

maxamed cabdilaahi ciro isagu fann tacliintaotihiin winaan ka booda và... maha maadama ashegay takwinka musbixi formaii y aburitankii y samantis wa cidan dhinaca akadimiga cira waa madani ni ma si madani wusoo bartay lain iiner gaadi o dalka ruskai meel kusoo bartay bdiamaan maamed cabdilahi iro isagu wuxuu leeyahy aar ifo afar sifo ayuu leeyahay sifada koobaad ee uu leeyahay waxaweyaan waa midda ah inuu yahay qof aad u degen degenaasho keyra caadi ah maaha degenaan degenaan una waa degenaasho aan caadi ahayn aad buu u degan yahay mararka qaarkoodna uu dagaalamaa sidii aan ku aragnay baarlamanka somaliland markii uu madaxdiisa ku jiray aaragalakiinse waa nin degan waa nin hadalkiisa ku cabiraa si degenaanah arrinta labaad ee uu leeyahay cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro waxa weye waa nin inta badan mustalaxaadka uu isticmaalo ee uu siyaasadda ku isticmaalo waa musalaxaad cilmiyeysa marka qaarkood kelimaad buu isticmaalaa dadka qaarkood waxay moodaan inuu hadlayo un laakiin wuxuu rabaa inuu meel saaro mustalaxaadka uu isticmaalayo marka waa nin aqoonta ixtiraama siduu iileeyahay midda saddexaad cabdiraxmaan waxayaalada uu leeyahay waxaa ka mid a in uu dagaalka siyaasiga ugu jiro si aanan loo gelin dagaalka siyaasiga waxaweyaan dadka qaarkood dagaalka siyaasigaa waxay u rumaysan yihiin in la galo mararka intikhaabaadka iyo doorashooyinku ay jiraan xoog loo kaco marka kaleetana la seexdo marka mucaaradnimada cabdiraxmaan waxay shaqeysaa maraaxil gaara maraxil gaarana way seexataa taasna waxaad mooddaa inuu sifa uu leeyahay ay tahay arrinta afaraad cabdiraxmaan maxamed cabdillahi waxaa lagu xantaa si hoos ah in uunan somaliland rumaysnayn laakiin arrintaasi run ma aha waxa uu rumaysan yahay in nolosha lagu wadi karo sheeko iyo xiwaar maxaa yeelay qof wal oo adduunka jooga oo wax ini dhex yaallaan waa inaad la sheekaysatid si loo gaadho natiijada ah maa la wada joogi mise waa la kala tagaya mustaqbalka dheer ee waddanka iyo dadka dhulka ku nool marka waa nin aaminsan arrintaas maadaamu arrintaa aaminsan yahay wuxuu dhowraa inuu xidriirkiisa ilaashado uu la leeyahay dadka aan somaliland aan ahayn marka sifaatkaasina waa sifaat uu leeyahay waxaa jira ikhwanii fillaah walaalayaal siyaasiyiin kale o aad u fara badan oo siyaasadda somaliland soo geli doona marxaladda soo socota lakiin saddexda nin ee isku haysa maamulka waa sadaas waxa dhinaca kale jiyaala toban xisbi oo ku tartamaya inay kasoo baxaan saddex xibi qaran inay kasoo baxaan xibiyadaasi way badan yihiin magacdooda ma wada sheegi karno biya miaqaranka loo yaqaan ayaa kamid ada kulmiytahay dwdanihadathay ah ba jirta horsed bajira hellaabajira barwaqajira raja jira shacabka somaliland ba jira talowadaag ba jira waxaas oo dan waa xisbiyada ku tartamaya inay hadhow toole noqdaan xisbiyo qaran oosomaliland laga ctirafo baok waxa aan jeclahay waxawa waayaal laba arimood oo xisbiyadan ah inaan ka hadlo orta waxaan degaystay madaxweynahasomalila o magaalada buurama joogay oo shacabka reer awdal la hadlay wuxuu ku yihi xisbigalirahda barwaaqo soo saara xisbigaa waxa u soo saartiin waa xisbi aad leedihiin waxaana rabaa inu xisbigaasi noqdo xisbi qaran kelmaddaa waan isdultayi horta kelmadda uu isagoo madaxweyneha magaalada uu tagay sidaa kula hadlay iyo gobolka uu tagay awdal kadibna gobol kale ayuu tagay wuxuu ku yidhi xisbiga soo saara u soo ran wa xibi aad leedihiin waxaa jelhay inuodo xibi aran araasi aritasi waxay ubahan tahay in lisgarabtaagu arin labaad ba jirt xisbiyada marka laga hadlayo nin brofessera o emater laydahdo o maraykanka magaaladaa deganahay macalinka ah oxisbi wata isaguna saad otihiin hilaacalidhado wuxuu yidi xisbigan waxa wata oo madax ka ah waa xibi somalilad lain rebor maa wata marka awdal baa wadata mara waa inay ree awdal xisbigan ay ka dhigaan xisbi qaran marka suaashu waxweyaan waxa iska hor imanaya dad baa wata gobol waxaana la rabaa inuu noqdo xisbi qaran kuwii horena waxaa watay atreeraha dhexe lakiin waxay noqdeen xisbi qaran kelmaddan bawaxawe waxay u baahan tahay si cilmiga looga shekaysta arintan maxaayeely goboladu wadanadani federaalkaah i mkenado kale xisbiye qabiila jira o ay leeyihiin goboladu sid ma xibiyal froncofora o weliba xagjir ah yaa ka jira gobolka qobek lakiin marka la tago dowladda dhexe xisbigaasi ma noqonayo xisbi qawmi ah o qabeli ah wunoqonaa xibi watani ah gobokiisu kde jira gobokiisuku dagaaama wangoaynaa bu dhahdaa waxaas waa loo ogol yahay lakin inuu xisbi reereed la ydahdo wa maxay wa xisbi qaran waxay ku ormanaysa fikradda xibiga fikradda xisbigu waawyan wa marka laga koro fikirka reerka

وحزب بدحة وحزب مديعة وحزب دحة وحاسوا أفكار ويان وحزب آميسان مارتي إن بيرها ضدك بير الليداء وحزب آميسان ضدك ورشدها وحزب شقالها آميسان وحاسوا أفكار ويان وحاكا حزب اللباط أو الهضو على النفعية البراغماتية وحزبية دانتا مكشاقية جابك ضدك شقية كواسنا وحالوصا ما يامرك إن أدتك لجقة تو وحيال الدودو وشقة عبورنا وحمان سمينا كدي من أساس وحزب جاسي نوع نوع يعني حزب أحزاب تنوع عصده وأحزاب شخصية ضد بناء نوع العروس بحزب جا حزب جا سوح إنه لا ضاين توقف كاسين نودي أفكا عروس ما هو حق جارق أفريقيا بوضنا ذا إسلام كاس تلاقي قانون لكن هو عالم كجرت يعني. ويا وأحزاب تقوم على أفكار أشخاص شخص جاسي ضد كومين بيو كدبنا أودن تا كدبنا فكر كيسي أودا بعضا تد يربع جراء أو أحزاب شخصيات بوينا أحزاب سامية أم بأورة سماية لكن أفكار تودي أي سي جران تد كاسين أدوكا ويكويريهين مركا ستتعبا لوكا لسعر حزبيا ولي مجرتو تد كا حزب كشاكايا إن حزب ريراء ودناد أي كجران حزب ريراء مدقاقان حكم إذا لبنان لبنان أحزاب تهدأوا فرشتين وحاكا لدتك كلا لا وحزب طائفية لا وحزب يره يرى غير الدين هذا ولذلك لبنان فرانسيس خصوصا قالت يا بني لايمك طيار ذيك سي هو زين لبنان وحاكم مركي وقصدي ذي مراكنكو وحلوز أحزاب قبلي دينية يظن ما أنك وحاكم ذا سيدا أي سومالي لا تؤمن كأولوف في كريه ضدكي إن لوسا ما أحزاب أم بس أي أسرة ليست سياسة دوان markaas taasina horumar ma keento fikradeed inta aynan dadku aynan ka tallaabin brojectiga ldhahda reer oo aynan u tallaabin brojectiga ada fikrad iyo maskaxa iyo maan iyo caqli iyo ra'yi iyo aaraa intaaynan u tallaabin wadannadaasi ha ka filin inay ka yimaadiin wax horumar leh marka taasina waa arrinta aadka xisaabtan marka laga sheekeynayo aad i dawakisay wey

oafar iyo toban sano lasoo dhamaystay madaxweynihii hore siranyo iyo madaxweynaha imika marata joga afar iyo toban sano inti uu madaxweyne aha lasoo damaystaykadib markii madaxweyne ku-xigeen kale la doortay inta uu mudo aamusnaa u yimiday cabdiraxmaan kadibna u sheegay inuu xisbigiisa kusoo biiray ama isaga uu gargaarayo isago usbuuc ka horna sheegay inuu yahay oday qaran oo aan rabin inuu meel ba raaxo arrintaasi dhaqdhaqaaqa noocaas ah wuxuu ku tusayaa saddex arimood lomber one waxa weeyaan in shakhsiyadda siyaasiga ee dhulkeennu somalilandna waa ka mideh inuuna bislayn in uunan ahayn qof gaadhay darajada la ydhaahdo tarku siyaasa fi laxadaati tark siyaasadda waa laga tagaa marka aad gaaday inaad ka tagtid macnaha waxawee siyaasaddu laba goorbeyaa laga taga yadaa marka tagta waxa ku dhaafta duruufteedaa ku dhaafaysa adiga marka duruuftiibaa ka xoog badanaysa waa laiskaga hara reer yurob maraykan canada australia walaga ana systemkaas wa dhadaa waa i dhaaftay aitu arintu wa iga weynaatay wan gaboobay caliyan waa iga tagtay mara wa laga haraa mid kalaa jirta tarku siyaas siyaasadda waxaa laga tagaa markaad u aragtid inay siyaasadda haddaad sii dhex firidid dhooqo aad geleysid ydoola gawaaka daaya walidaalika marka uu cabdiraxmaan zeric u yimiday cabdiraxmaan ciro waxaa isweydiinaya laba suaalood waaisweydiinaye muxuu u biirin karaa wazir m birinaramn dadna uma keeni karo

waxaad mooddaa inay labaduba waxa ay ku qanacsaneen ay sheegayaan oo aanan lasu soo dhaweynen lakin hadana siyaaduaisu keetay mara waxa jirta mesan somaliland iminka dhaqdhaaaq aad u farabadan suaal baa meeshan ka dhalatay muhimjiddn o dadka somaliland maanta inayisweydiiyaan ataay uahuwaa ragga mucaaradkaa waay isticmaalaan lmad ladhaado isbedil doon ragga dowladduna waxay isticmaalayaan ilaalinta dowladda labada is haysatee fikire waa maxay marka waa isbedil doon iyo ilaalinta dowladda su-aashu waxa weeyaan yaa laga ilaalinayaa dowladda xaaji muuse biixi dowladdan somaliland yuu ka ilaalinayaa shalay khudbadu akhrinayay ayuu ku sheegay wuxuu ka ilaalinayaa inuu madaxweyne loo doorto cabdiraxmaan ciro maxaa yeele wuxuu u arkaya inuu cadow yahay wuxuuna yidhi ninka hees uu sameeyey in uu ciidankii amarata iyo dagaalkii aan gallay hees u sameeyey waa hees muuse lagu ceebeynayey isagu u bedile sidaa ninkaa see loo dooran karaa marka waa cadow wuxuu ri waxaan kala saaraynaa madaxda xisbiga

mara sagu wuxu isu arkaya shaksiyada ladhado adtamaxwurwaa qofka biniadamki wuxu gaadaa darajad isagoo isku meel haysto isaga unba saxa waxa kaletoo dhan way qaldan yihiin aaina waa meel gaaa mid saddexaad ba jirtdalkaka ilaalinayo waxa isaga ku haysta dhibaato weyn waan todobadii sane eeuu soo xakumay dalka waxa ka dhacay kawaris aan somaliland ka dhicinarida runahaantilaba sha baana muhiim a dalkii isagoo mida loo dhiibay uukala goay waadn waaloo yaana aissiyaso yaaan arin labad ba jirta arinta labaad e jirta waaa dadkii waxa ka yaraaday kalsoonidii ay ku qabeen mustaqbalka somaliland absi baa imatay siadii konfianski baa burburay arintaa waxay keensatay inay dadku ka cabsadaan halkuu inagu wadaa وحالة و حال خيره سياسينا ماهرته سياسيه ضد حال خيره دد ماهرته وديال اه او وحيا رساله لا لوين جيبوتي يا سومال كا دحاي لاول مره في التاريخ بقى تسوحي كوتوس ضد ك ارغغخا و حال لا ويان سؤال شو وح ويان اسبدل دونكي وحا استعمالا كلمه اه اسبدل دون ببعضنا يا استعماله waa isticmaala xisbiga ciro aniga waxaa isweydiiyey kuwii ka soo baxay dowladdii ulmiyexisbiga kulmiye oo ilaa iyo boqolaal ah oo ku soo biiray xisbiga ciro se u yihiin isbedildoon waxay ka soo baxeen tareenkii waxay ka dhadhaceen waktigay u arkeen inu tareenkani sii socnin awrku markuu garbabeelay bay ka degeen مركا يقو سويهن اسبدل دون سؤال مهم اسبدل كوحا سمايا داد اسبدل دون اسبدل دون كو يكجري كرا يان يعني حزبك كل ميا وينو كجري كرا يان يعني حزبك اوعد وينو كجري كرا يان يعني حزبك اذا كالي سيدا احزار تكالي اذا كوفا كميدا او اساقو فكرة اسبدل دون كا قبا اسكح ان لا بدلو بقا ان لا بدلو وان لا فط اوكي سؤال شو حوال هذا بقى isbedil baa rabnaa isbedldon baa nahay hadana waxala socda kuwii inaa bedilo ahay siyaasadooda ya igu soo biray suaa adan waaiska weydiiyey suaalo farabadan uaal kalaa jirtmuhima isbedeldonku wa maay isbedel wuxu u baahan yahay afar arimood marka sbedellasamanao baanyaa inlakeenoroject iyo mashruu sbdl weyng a

an sheegi doonaa laba arimood aad u waaweyn somalilnd mwalaa waxa ay mareysa marxalad muhadid farabadanaysto iid anigama rabo iaadiue b diakuekno somaliland marxaladan ay ku jirto waa marxalad ahdiid ah hadidaa gudaha laba arimood dibadana laba arimood udaa tahdiidka gudaha ka haysta waweyaan khawf waa la baqay mustaqbalkii wa laga cabsaday labo kalsoonidiina waa lola kala noqday waad otihiin gobolkaa sool abais hatimo kalsoonidiisii ula laamay dowlad buu samaystay gobolawxuna seegay inuu ku biray somalia somaliana ma ictiraafin wtii waa meel lesu haysto mashkilad abuurantay dhinaca labaad oo tahdiidka u ka imanaya waxaweyan dagaalkan caalamiga ah oyo somaaliya dexdeda lasku qabsanayo oomasar etoobia iyo somaliya iyo somaliland iyo jibuuti iyo waxa dhan lasku wada haysto waa tahdiid kharijiya waxaan ognahay in dowladda jibuuti ay kula jirta fara adag doorashada somaliasomaliland oo ayna ka qeyb gashay in ay rag badan oo tujaar ah

arrimo dibadeed baa haysta oo taa aan sheegnay faragelinta ah iyo taa dagaalkaa adduunka au ku socdo marka marxaladdaas waxay u baahan tahay inay hesho hoggaamiye cusub oo leh fikir cusub aniga waxay la tahay hogaanka cusub ee qaban doona somaliland inuu la yimaado broject mashruuc cusub oo takyiiri a maha inqaad badbaado ah waxaa la bedila wadannada istiqraar kale ee degen e aynan ka jirin buuq badan o hadet tareenkii lukta saray waxa loo keenaa fikir wadnka lagu bedilayo masro bed b uban tha hadaanku ado etia sbed b ubahn taha ain somaliland waa ubahan tahay badbaado marka waxaan rabnaa qof siyaasi ah o somaliland badbaadiya oisagoo akrinaya duruufta ku meersanna badbaadiya o indhaha an iska qabanayn somaliya etobiya jibuuti badda waxaan ku meersan oo dhan arkaya gudahana arkaya wadan boqolkiiba agahan wuxu cunayodibada uga im sida jibuutio ale lakin laga soo saari karo wadanka dhexdiisa wuxuu cuno waddan boqolkiiba todobaatan dadka mukhadaraad loo keenaya jad lakin laga qaadayo waddanka malaayiin lacaga odibada la geynao odolaara waddan dhallinyarada jaamicadaha ka soo baxa ay fadiisanayaan o ay shaqo heleyn intooda ugu badan wadan ku nool xawilaada adduunka laga soo dirayo oo wa haday godo dhibaato weyn ay ka dhici karayso waddan ictiraafkiisi wali aan la soo dhaadhicin dhinac kalena u dhaqaaqin ubahaya marka dalkan in la badbaadiyo oodhan loo dhaqaajiyo

waa arrin muhiima yaduna waxay u baahan tahay ninka siyaasiga ee somaliland madax ka noqonaya ee kursiga tegi doonaa inuu eego somaliland awooddeedu waa maxay waxaa la idahdaa qofka siyaasiga ee bisil afar su-aalood buu isweydiiyaa wuxuu isweydiiyaa anu ayaan ahay man ana u iya maxaan haystaa o awooda o aan ku bedeli karaa aba uaaood hidina kalaala tagaa waaa laisweydiya diiddn dibada jooga man huw yuu yahaago ho ilmi miyan baa la baraa kadib waxaa la galaa mada ymtlic mux haystaa awod igu arari aro amaigu dhibi aro وأفر تاسو آلود أفر تاسو آلود وحكا الله أو سياسي آه. وحكا داشا. مشروع اللي داحظه مشروع الإنتاج الممكن محاد دل كان كوب بادين كارتا أو كو سور تقالي كاريا ماها ما دل كان وشاك تايو هاد ماها كو أو دلكن كان كوب بادين كارتا حالة حالا غفكرا أو لكينا محادثة كوكا عيسى سي كتاغان وأين أي نوفل لجوريا محادثة كديمي مشاريع كان سانكرا إن دوكو سي أي و أبو راتوح لويا أمل أبل رجو حيران من لا يصنع الأمل قفك أن دوكا أبوي لا يصنع الحياة ولا المصنع وحينا هذا هدن هذا ومن لا يملك مشروع لا يصنع الامل. fan brojecti sidanna ma abuuri karo amel raje ma abuuri karo addaa roject sidan odadka u sidan raje ma abuuri karto arintaas waa muhim w siyaasiga waxa loo baahan yahay somaalia madax ka noqon doona land waa meel muhim wixi soo xaqiisamay kaano inuu dib u ego u ahriyo u murajaco sameyoaaa

landmeamali a ad xmidotaaloga baya arin kala jirta oo muhima somaliland waxa jira tahdiid xaqiiqiya burburinaya wdanka aya jira wa abiilk wean abiyaladdu meel saray socotaam alqabeliya alsiyasiyamaaha alqabeliya alijtimaaciya abiilku madaahir bu leeyahay

dadkeenna waxaad mooddaa gaar ahaan dulkeenuna somalidu ay degaan waxay rumaysan yihiinuqabiilku wax abiici yahay marka siyaasadda la galo lakin maaha abiici hadduu abiici noqon lahaa wadannada khaliijkee malaayiinta lacagta haysata iya hormar gaadi laha horumar siyaasadeed maxaawaa waddanna kabalisti a boqorkuna waa reer wasiiradu waa reero dowladdu waa reero markaa dowladdii way dhaqaaqi ladahay waala dahdaa guryahan waaweyn ee la dhisay ee ka disan khaliijka kama dhigno horumar baabuurada fiican yani iyo idadka fican yani kama digna horumar tarmiyadu maga badan blda horumarku maga badan buleya waxa ka mida atarmiya siyasiya in horumar la gaado dinaca siyaasada ya ka wanaagsan in horumar laga gaado diaca bulshadaaa a acagta aa daa warshadaynta maxaa yela waxa burburin doona waxaaso dan siyaasad xumida burburin doonta